بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان داودياشي ناقيمة هايو قدرين تيناقا مدان ميلو البواجوكتان كسو دوادة برنامج كمحا عصوب وهذا هانو كلا دوغا براتين بارتين ناقودو بحي سابدان ايا علابدين كوكسو قدبنا قودو بدا آن ارورتن برنامج كيدين كوكوه نوحا كاميدا كلانكا كلاسيكو ومانتا وقدام باين لغو عمين دونو يوليبا هشيسكي لنادية دا ريال مدريد يا برشونا ومانتا قوان لغا غاري دونو حرير كوبادا عكت لليغا oo iyagu warad ka soo saaray doona naadiga kubadda cagta Manchester United maxay ka tiri dalabkii la sheegay in naadiga lagu iibsan lahaa tagayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku maadeysanay Virgil van Dijk kadib markii uu isagu kufay kubad ka wada dhaxaysay isaga iyo Oliver Rashford naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo dooranaysa Jadon Sancho Mourinho oo isagu tagayaal weyn ku leh kooxda kubadda cagta Manchester United Pep Guardiola oo isagu sheegay koobkii UEFA Champions League inuu san waxdana kala hayn ka milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo u hanjabtay kooxda kubadda cagta ee City iyo waliba naadiga kubadda cagta Manchester United weeriyahan doonanaysa Morata muxuu ka yiri waa madaxa fulinta naadiga kubadda cagta ee Inter Milan Ibrahimovic soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan iyo waliba hadii uu todobaadkan kulanka Real Madrid uu ciyaarayo uu hoggaaminayo Zidane uu kufo kursigiisa waa la ceyrin doonaa oo waa la daba gidin doona inta iyo ka badan barnaamijka ayaan idinku weynaa anigu Cabdiqaadir Qayska ayaa idin soo saaray meel kasta oo aad joogtaan subax wanaagsan intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub jarada Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain ayaa waxay ku warramaysaa mustaqbalka tababaraha reer France Zinedine Zidane tababaraha kooxda kubadda cagta ee malakii Qatar inuu ku jiro kadib markii todobaadkan isagu kufay markaas Real Mallorca ay ka hoos bixisay odaga naadiga Real Madrid ayaa todobaadkan la garaacay waxaana ciyaari doonta Champions League kulanka Galatasaray ee naadiga reer Turki kulankaas waxa la leeyahay waxayba ka dhigan tahay hadii la odaga laga adkaado kursigiisu oo isagu meesha ka bixi doona Real Madrid ayaa waxa la tilmaamayaa xilaareedkan inay suuqa gelisay 300 oo milyan oo euro iyaduna leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo xidiga dhowra markii ay keentay kadib waxa la doonayaa in meel wanaagsan iyadoo horyaalka iyo waliba koobkii UEFA Champions League ka gaarto balse naadigu sidii la rabay wali maysan gaarin naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa iyadu guuldarro xanuun badan dhabarka u soo saartay sidoo kale Club Brugge ayaa barbaro la dhaafayaan sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Galatasaray ayaa la ciyaaray doona koobkii UEFA Champions League Qatar ayayna ku jirta hadii kulanka laga adkaado wareega gurbada inkastoo uu yaadana xaalka kooxdu maaha mid fudud oo waxaan noqon karta xitaa in la arko kooxda kubadda cagta ee Malaki oo gurbada ku hari karta hadii kulanka todobaadkan ciyaareysa iyadoo laga adkaado geesta kale waxa la tilmaamayaa tobriyaal dhowr ah inay yihiin musharixiinta waxaana ka mid ah tobriyaashaasi Massimiliano Allegri ninkii hore kooxda kubadda cagta ee Juventus isagu la lin jiray waliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninkii la lin jiray waa Jose Mourinho madaxa fulinta naadiga kubadda cagta Inter Milan Pepe Morata ayaa isagu wax laga weydiiyay Alexis Sanchez bedelkiisa hadii bisha January ay keenso doonaan gaar ahaan xidiga u dhashay waddanka Sweden Zlatan Ibrahimovic ay ku soo bedelan doonaan Sanchez ayaa dhaawac isagu soo gaaray isla markaana waxa la tilmaamayaa 3 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono bartamaha bisha January ayaa la tilmaamayaa garoomada inuu ku soo noqdo Dazan ayaa warkiisa daabacday Ibrahimovic wuxuu yiri anagu markaan fiirino waxaan doonaynaa in aanu xidiga Alexis Sanchez muddo uu sii ciyaaro balse maysan dhicin oo xidigu waa u dhaawacmay waxaan rajaynaynaa laba bilood gudahood inuu soo noqdo laakiin markaad fiirisid annagu waxaa noo degan istaraatiijiyadkaas oo ah in xidigaanu keenno kuwa kalena wax ka bedelna weerar kuwa laakiin naadiga kubadda cagta Inter Milan markaad fiirisid haddana xidiga dhowr ayaa jooga suuqan waa u furan yahay waana ku dadaali doonaa sidii aan uga kalumaysan lahayn isla markaana xidigaha munaasibka aan u helno Ibrahimovic muusan sheegin hadii la keenayo iyo hadii kale naadiga Inter Milan ayaa la tilmaamayaa xidigan hore inuu ugu soo ciyaaray waxaana la tilmaamayaa 2006-2009 xiddigan inuu matalayo waqti qurux badan ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan
jirada Daily Express ee waddanka Britain ayaa waxay ku warramaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la timaamaya Solskjaer-keedu in uu qorsheynayo in uu helo xidig bedel u noqdo Romelu Lukaku nadiga kubadda cagta Inter Milan ku biiray. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa sidii bedelka Lukaku uu heleed isla markaana ninka u dhashay waddanka Belgium ayaa ku adkaystay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Shayaatiin Xumar Old Trafford oo uu ku badashay garoonka Giuseppe Meazza ee magaalada Milano nadiga Inter Milan ay ku ciyaarto. Nerazzurri ayaa sida si lacago iyadu kula wareegtay waxaana 65 milyan oo euro lagu qiyaasay 10 milyan waxa ay jirtay bedeladiisi waliba lacagaha ninka uu heli doono 500 kiiba ay ka heli doonto hadii mustaqbalka xidigan la iibiyo. Barta rasmiga ee warbaahinta caanka ayaa waxay ku warramaysaa Daily Express in xidigan bedelkiisa nadiga kubadda cagta Manchester United ay sharatay waa xidiga Lasburg oo ciyaara waa Timo Werner laacibkan cajiibka ee u ciyaara xulka qaranka waddanka Jarmalka ayaa la tilmaamayaa suurtagal ay tahay in xidigan isagu yimaado garoonka Old Trafford isla markaana bedel u noqdo Romelu Lukaku marka la gaaro bisha January. Solskjaer ayaa doonaya weeraryahan wax badan ka qaban kara weerarka kooxda Manchester United isla markaana ninkan ayaa la dhacsanay in Lukaku iyo waliba joogistiisa isla markaana haatan macalin Conte weerarkiisa ayuu hoggaaminayaa inkastoo kooxda kubadda cagta Inter Milan weerarka Lautaro Martinez uu isaguna muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Warkii hore war soo dhaaf xaaska John Henry ninka la yiraahdo ninka milkiilaha kooxda kubadda cagta Liverpool fariin bay soo dhigtay idinkii waa Gerrard City afkiina mara loo waayay marka duqdii dhameyd ee meesha masuul ka ahayd ee Liverpool tii ugu dambeysay ahayd ayaa idin soo jawaabtay marka shalay idil waxaad ku jirteen Liverpool baad wax ka sheegaysay markaas Manchester inta barbar ku celisay gurigooda lagu galay halkaas u gashay Liverpool markaas maanta dhan waxaad ku jirteen Liverpool baa saana Liverpool baa saana Kevin De Bruyne dhulka lagu riday marka duqdii waa soo jawaabtay marka naadiga kubada cagta Manchester City iyo waliba kuwa kale Manchester oo meelaha qeylinaya ayay la hadlaysaa. Horta kuwan waa isla yihiin Manchester hore loo yeeray diriska qeylada badan Manchester City ahayeen. Iyaguna waa isla qeylo kuwan bari maanta laakiin xilligan waxa waa isku group waa isku qoom. Waagii hadda iyaga dhexdooda waxa waa nabad baa dhaxtaa maxaa yeelay in magaaladu waxa ka xoogan City marka Manchester United iyadu City ayay la safantaa marka waxa waa wax kasto waxay u sameeyneysa sidii iyadu ay u caawin lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin iyadu lafsadeeda ayaa iscaawisay intaysan si taawin City lafsada qudheeduba way faraxsan tahay marka haaskaasi waxay leedahay John Maliga oo ninka iska leedahay kubada cagta Liverpool isagu qabo Liverpool wili wax gool darra ma soo gaarin jadwalka kala horeynta oo ay hoggaaminaysa sida sidaraad 25 dhibcood ay leedahay 6 dhibcood ay wadataa haatan waxay tiri yaan la hilmaamin in wili wax gool darra aysan soo gaarin iyadoona barteeda Twitterka sidaasi ku qortay fariin ay u dirtay nadiga kubada cagta City iyo kuwa kale oo ay ku sheegtay in ay degaan isla markaana aysan iswaalin Liverpool always Liverpool ayay leedahay duqda raa kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa fariin la yaab loo diray jamaahiirtiisa isla markaana wuxuu sheegay iyagu inaysan diyaar u ahayn inay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League. Warkan ayaa ka yaabiyay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester City isla markaana waxay filayaan sanadkan Champions League meel wanaagsan inay ka gaari karaan amaba ay ku guuleysan karaan koobkan dhagaweynaha oo kan lagu jecel yahay Europe. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamayay inay doonayso in bandhig cajiib ay ka sameeyso horyaalka isla markaana markii saddexaad oo xiriir ay ku guuleystaan. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaa uu isagu ka hadlay isla markaana toddobaadkan uu ku qabeystay wixii goola lahaa isagoo baasi kara ayuu xitaa Kevin De Bruyne isagu u baasino isaga ayaa leexsaday laakiin ninka warkiisa Guardiola ee daabaciisa ayaa isagu wuxuu yiri marka daawati Jesus waxa uu sameeyay waxay ahayd kubadu inuu u baaso Kevin De Bruyne halkii uu shoodi lahaa laakiin isagu wili waa yaryahay yiri ninkan si weyn uu amaanay wuxuu sheegay aqliyad guuleystay inuu leeyahay isla markaana uu ooman yahay inuu noqdo weeraryahan weyn wax badan ka sameyn kara caalamka kubadda cagta. Aad baan u nasiib badanahay inuu la joogo ayuu yiri fursado badan ayaa luminay ayuu yiri gudaha rigoorada markan ku jirno waxa waajib inaan ka faa'iideysano isla markaana aan u bedelno dhanka kale. Wuxuu ninkan ka hadlay koobkii UEFA Champions League isagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn Champions League inay ku guuleystaan isla markaana haatan waanu ku dadaali doonaa sidii aan u soo wanaagsanaan lahayn ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa fursad u haysata horyaalka UEFA Champions League in iyadu ay gaarto meel dheer isla markaana horyaalka kale ee Premier League ay u tartanto.
horto Manchester United waa laga nacbay hadii ninka ku yiraahdo Jose Mourinho been waayay dhe sababtoo ah xalay tole markii uu isagu fadhiyay ciyaartii Manchester United Old Trafford Old Trafford buu yimiday ninka Old Trafford markii BT Sport iyo Sky Sport ma telefishinadaas ayuu isagu bariyahan falanqeeyay ka laga Sky Sport markii uu fadhiyay xafiiska u gaarka ah baahinta ciyaartaasi Manchester Liverpool ayuu fadhiyay ciyaartaasi barbaraha ku idlaatay ayaa la arkay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo isagu dhalada xafiiska iyadoo ka dambeysay isla markaana gacanta uga taageersay markaana salaamay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxaana uu ishaaray sida taageerayaashu iyagu u salaameen isla markaana si qalbi wanaagsan ayay macallinkan kooxda kubadda cagta Manchester United u soo leeliyay iyagu uga gudoomeen Mourinho ayaa la tilmaamay isagoo guuldarada xanuunka badnayd ee sanadkii hore Liverpool xilligan oo kale ka soo gaartay gaar ahaan bishii December ayaa la xasuustay in booska looga ceyriyay markaas uu shaqiri habeenka abaarsaday Liverpool iyo kulubkeedo kacsan saddex gool bay ugu durduriyay markaasna kursi waa laga gidiyay isaguna marka naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashu waxa leeyahay macallinkan shacbiyad weyn ayuu hayaa wulina iyagu mas'uuliyadda ma saarayaan natiijooyinka xumaaday saas daraadeed maamulka ay ku eedeenayaan maadaama maamulka iyagu wax badan inay la qabtaan ay diideen isla markaana xadigihi uu dalbaday san u keenin tobar kooxda Manchester United ayaa la tilmaamay natiijooyinkiisu haatan inay xumaadeen waa suljaarka haatan leeliya balse waa uu fakaday kursigiisu baryaan ilaa iyo Janaayo waa sii fadhin kara maxaa yeelay wuxuu ka badbaaday guul darro isagu laakiin ciyaar cajiib ayay soo bandhigay Manchester warbaahinta dalka Spain ayaa ku warramaysan adiga kubadda cagta Real Madrid haatan diyaar inay u tahay iyadoo Jadon Sancho inay u tartanto Borussia Dortmund iyagoo ka doontaan iyo waliba Haaland xidiga u dhashay waddankaasi Norway laacibkan kooxda kubadda cagta Salzburg ku ciyaara ee Austria waxa la tilmaamayaa adiga kubadda cagta Real Madrid safkeeda inay xoojin doonto isla markaana adiga kubadda cagta Manchester United ay kula tartami doonto iyadoo haatan u diyaar ah 300 milyan oo ganiga sterlinka iyo labadaas xidiga inay ku soo qaataan isla markaana waxa la tilmaamayaa Sancho in magacyada musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Manchester United haatan uu ka mid yahay balse naadiga reer Ingiriis ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu ay ciriirin karto isla markaana dhibaato kala kulmi karto Real Madrid ayaa waxa iyadu halkaasii keenta xidigaha lagu jecel yahay dunida kubadda cagta iyada iyo Barcelona waxa ay meesha ay galaan way galan tahay koox kale oo la tartami karta way iska adag tahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyaduna doonaysa xidigan inay hesho taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United shalay tole baraha bulshada ayay ugu maadeystay ninkii Van Dijk ahaa war Van Dijk laacibka ugu fiican uu heystay ka leexda laga laayay idinku wax xataa best iska dhaaf wax idin tartamay xataa bariyahan laga bahaayo meesha Ronaldo ugu dambeeyay Ballon d'Or qaato marka hadan Champions League ay heystay marka ninka laakin waa jirtay Rashford ba kubad inta wada heleen lagu dhacay ninka odag ahaa markaas xagga isagoo inta gabgabay kubadii uu baasiyo bareera cunun galo marka ma aheyn meel kubada meel fiican ay gaar lahayd marka taageerayaasha kooxda kubada cagta ee Manchester United baraha bulshada ayaa si weyn ugu maadeysanaya ayaa leh xidiga Virgil van Dijk isla markaana waxay leeyihiin xidigan isagu qaarkood waxay iyagu ku tilmaamayaan inuu yahay mid aan u qalmin the best sida iyagu afkaartoodu ay qabaan baraha bulshada maadaama meesha baraha bulshada ay tahay meel xor ah markaana qof walba wuxuu doonaa isagu sheegi kara laakiin qaarkood waxay si weyn u raacayeen xidiga da'da yar ee Rashford waxana ay yiraahdeen alla maxaan jecelahay inaan daawado mid kale wuxuu yiri waa bandhig cajiib ah Van Dijk oo dhulka lagu jeedayo tani waa waxaan sugayay inaan arkay uu yiri mid kale wuxuu leeyahay alla Rashford maxaa tahay laacib cajiib ah kuwana waxay ahaayeen waxyaabaha laga qoray isla markaana baraha bulshada lagu baahiyay kuwaas oo iyagu taageerayaal ka tirsan Manchester United ay ku madaysteen Virgil Van Dijk laacibka ugu fiican sanadka 2019 oo UEFA ee cali masartay gudoomiye ku xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United Edward ayaa isagu wuxuu ka hadlay Manchester United haddana isagu fakarin inay ka iibiyaan waliyal ahdiga ama baah ninka dhaxal sugaha wadanka Saudiga iyadoona la tilmaamayo kooxda si dhawaan inuu iibsanayo isla markaana maalmihii ugu dambeeyay ayaa warar sidaasi soo baxeen waxaana ay hayeen kooxda kubadda cagta Manchester United in qoyska reer Saudi ay iibsan doonaan warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku warantay in dalab saddexaad laga gudbin doono isla markaana nadii kubadda daacta Manchester United iyadoo suurtagal ay tahay in gacanta reer Carabeed iyadoo ay gali doonaan dad warkiisa jirada Mirror ee waddanka Britain ayaa daabacday waxaana isagu sheegay in milkiilayaasha haatan iyagu aysan qorsheynayn in kooxda kubadda cagta Manchester United ay iibiyaan ilaa hadda wax ku saabsan qiimaha iyo waliba sicirka lagama wada hadal ayuu yiri sidaas daraad waxaan rumaysanahay qiimaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo haatan waxay tahay mid aan wax dhibaato qabin sidoo kale Manchester United ayaa ka baqaysa kadib markii shiid uu ku dhacay kooxdaasi waxaana taasi ka dambeysay kooxda oo iyadu sponsorship-kii amaba
عدي مالجرين لها يدو يديد قال هان شركة ده هذا حبت كوقر أنا شفرلت أيه واحد شركته إني سنشيس كوع عصبوني سنة إنك دي بنتيجوين كحمادي كوحد كبدا عكت مانشستر يونايتد وقد ما أنتي نور بعدين تيا واحد كوار رميسا كلاسيكو أيه لات المامي يا يدو لقوا عمين دونا مانتو كلاسيكو جودي جا أيه كفري سن دونا قال هاي ركبدا عكت ودن كاسبين حتى هدي لسكو خلافنا وحلت المامي يا يدو إلا محكمة صار إن ليس لجاري دونا هلك أيه ضي قوا عمين دون تو لحيل بعدين كبيش أكتوبر أيه لفيل يكون كلاسيكو لقطة سمر كرجوبل ككتلونيا حصلوين كهات كجرا أيه سبب وها إن مشكلة ده سويدل إن هو بعضه كلن ككلاسيكو تضبطي بيش ديسمبر يا لتمامي إن السبب وهاي كلن كان قدومي حرير كبد عقد للليغا خاف يرتبس يا كدو ذي تضبط بيش ديسمبر إن معقول تاي سلام مركانا وحالة تمامي يا لنك كلام محكمة السريع يا لأدي دونا وحنا قدوم بين يدو جوامن دون توقت قال عيار دون إذا عدا كدنا سريع ودن كسبين أيه وحاي كور رمي سا جوان كمحكمة السريع حرير كبد عقد ودن كسبين إن لو جان دونا قال هنستدي تون كبيش سبتمبر يدو إتهاي مد عن حتى رفعنا لقى قادن كرنا حتى ضد بدن لقى كيني كرين ونوجن دورنا استمر كانوا جوان كودن بيا حرير كبد عقتها أي ودن كاسيسبين قاتل لودن هذه يا هروب وهي شيء إن هذه كبد عقتها برشلونة قول يد لقى عيار مر كلا جارس ديد يتبان كبيش ديسمبر ويدكان حصر ده هذا كجرا كاتالونيا قدام برامج كم هعصب أنا جاي إنت داود يا إنت نقول مدون برامج كم الله مدام سلام بشارو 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 ددوينو ويدنكونا بالخير نودها وحالا يدنكو بشارين يا معاميش شرفت له الدكان كمعرض مكة عروتي وقروح ذا بدنيت وقوين الدلك السعودية وحيدين هاي سادمان درك قيبه سكل الدوان سيدا دروع دي أصلي قاها باتيا ذا قيبه سكل الدوان شاراركي رقا شاراركي وحقارتك معاويستي رقا عمامضيه رقا هكتاجين هالكاس وحاد كهلي دونتان عاد الرادي اوذو قودة آتك اسرية لغو تلمامي كيبو داري اوكسو جيتي هودان عرفتي سنة قارتشان تقارضو دي الدوكا الدوكان كان ودوكان دادك اوده حيخ ودوكان في عان داد في عان باتشوغا ويلكي اوضاق الشغيني لابدو بوايس دالين وويلكي ابيهيس وداد رنتي اخلاق يا شرف يا عسي يا كرام الله قدتاكو رنتي داد والبنو اوغيهين وأسود وين هنا مدام هوش أنا وكلاك بقاضنا هنا تود هذا لا تكان أيه تكان كسود هذا وكيل السبعة وعبد الرحمن يا ويل كيسة وما بهندينا اعتمادي وحاقو قفلنا ناد وعديت حتى هدي أدوك تدمش وقفك شن تقارضات قد بدلب كاجا أو كلية معميس شرفت له سشرف له بعدين سود وين هنا عز دلب كا عدد ر يوروب تهين دلب كا بعد نسين إنسان أونلاين بعدين كسود رينا هذا دات كودا كجوجت هنا سعر جبر أخلاق كجرتوا يعني إذا سيننا سود وهذا مجيء هو موليد عبد الرحمن محمد رمان مع ميشي أنا شرفت له أدب أنسود ويننا أنا أضيع رني مع وسيه لكي شارل كها برفونياشي رمان أمد الصوماليات ملو بيجوفتو حلينا كسود وهذا الدكان كان إن شاء الله وحنوسود ويننا كعم فرن وحيفا فاهنا كل حرير عوان هذا شاشة دكو قرن